500 oo isku jira raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa halkan laga daabulayaa waxaana loo wadaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dadka abaaraha iyo colaadaha ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hay'adda maraynta musiibooyinka marka magacooda la soo gaabiyo sodma loo yaqaano ayaa halkan ka daabulaysa raashinka noocyadiisa kala duwan kuwaasi oo loogu talagalay in lagu gargaaro dadka tabaaleysan ee ku nool magalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo ku siman 7 bilood uu ka soconayay dagaal u dhaxeeyay ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Soomaaliland hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa sheegtay in raashinka loogu talagalay in dadkaas la gaarsiiyo sidoo kalena wax badan uu ka caawin doono Deeq Sulaymaan Yuusuf oo ah la taliye sare oo dhinaca gargaarka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka ayaa ka warbixiyay raashinkan noocyadiisa kala duwan ee loogu talagalay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xilligan la gaarsii ee xilligan hay'adda maaraynta musiibooyinka ay gaarsiinayso magaalada Laascaanood maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii baqarada hay'adda musiibooyinka qaranka سياد أركي سانا وها سعوتا وها دابولينتا راشينكا لوغوتا لغالي معركتي إن باهيها كالدوان بلشادة الصوماليات اي تباليسي دقالادا يو معركتي بركاعة يو عبارها يو ما تغانا دادتك ايا معركتي غانا لو قرمانيا ماانتانا وها نو قرمانينا قبل كسول إن شاء الله تعالى راشين بانو هالكا كدابوليننا baqaradan oo ku yaala ka soo horjeedka dekedda ee hay'adda masiibooyinka qaranka ee sodma waxay maanta ay daad gureynaysaa raashin dhan 500 tan oo ka kooban bariis qamadi iyo bur waana u jeedaan halkana maanta laga daabulayaa insha Allahu meesha ay ku socotana waa ayadoo waxay si maraysaa boosaaso boosaaso laga soo daabulayna dekedda boosaaso kadibna toos ayaa Laascaanood loo geynaya iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay insha Allah taala waana waajib qaran oo dawladda federaalka saaran ayay gudaneysa waadeegida bulshadeeda meel walba ay joogan runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galo waxa kale oo aydana farxad ino ah iyadoo wiilo joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay'adda labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidaan hawshan u soo dhameystir lahayn waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rareyno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono haduu ilaahay yiraahdo marka taas waxay ka turjumaysaa dadaalka ay dowladda Soomaalida ugu jirto inay gaarsiiso adeegyada meelaha ugu haboon dalka darfaheeda insha Allahu ta'ala waxaan nagu go'an insha Allahu inaanu ma taqaana aanu laba jibaaro sidii aanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn meel alaalay meesha ay joogan ugana haqabtiri lahayn baahiyooyinkeena baahiyooyinkooda inta tabarteena insha Allahu ta'ala waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan iyo waxa kaloo rabnaa inaan u mahadcelino hay'adda IHH dowladda Turkiga oo runtii iyagoona kaalin la waxlay hawshan ka qaatay waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahadceliyo wadamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay ma taqaanaa ay hawlahan nagu furan yihiin aad iyo aad u mahadsantiin hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee sodma ayaa inta badan waxa ay magaalada Muqdisho ka daabushaa raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka tabaaleysan ee ku dhaqan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka mana ahan markii ugu horeysay oo deeq noocan oo kale la gaarsiiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho